madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliciy ayaa maanta ka dhoofay gegida caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada berbera isagoo ku sii jeeda waddanka imaaraadka carabta oo uu tilmaamay inuu ku tegayo safar fasax ah oo muddo kooban uu halkaasi ku joogi doono madaxweyne ku-xigeenku sidoo kalena waxa uu tilmaamay in wixii baylaha qaranka ee uu wadahadallo gelaya hay-adaha waddankaasi maadaama uu yahay mas-uul qaranna uu geli doono isagoo tilmaamay in laga yaabo inuu hay-adda bisha cas kulamo la qaato ee dalka imaaraadka sidoo kalena waxa uu soo jeediyey guud ahaanba ururada iyo asxaabta ku tartamaysa doorashooyinka inugu soo foodale in la iska ilaaliyo wixii cunfi keenaya islamarkaana loo diyaar garoobo doorasho nabad ah oo loogu tartamo uun maamulka degmooyinka dalka waxaana hadalladiisii ka mid ahaa hayoo baxayna wixii baylahan meesha kula kulmo oo waa kulliyeen sida ay ka mid tahay qoladii biyaha ceelasha nooga samaysay halkan tobanka ceel nooga samaysay hay-adda bisha cas inaan kala soo hadalno kulley mashruuca ka sugayna ahaa inay ceelasha ay gaarsiiyaan duleedka magaalada Hargeysa wixii noocyada caynkaasa la qoranna kulli waan maradan mas-uul ahay baxay waan kala soo hadlaynaa laakiinse waxaan tagayaa fasaxsha todoba cisha ah wax kaloo maran maayo kulley waa bil barakaysa bishani ciiddii barakaysnimada soo dhowdahay waxaana nagu soo foolnay doorashooyinkii Soomaaliland ee lagu tartamayay maanta golayaasha deegaanka waxa kale in lahay doorashadaasi waa mid aan ugu tartamayno uun maamulka degmooyinkeenna ayna dadku u diyaargaroobaan doorashada ayna ka saaraan wixii maarta cunfi iyo maarta dhibaateen u keenaya ayna ay ilaaliyaan xasiloonida Soomaaliland muddada badan kusoo naaloonaysay taasaan farin leh waxaan leh diyaargarow wanaagsan iyo doorasho xor iyo xalaal inoo dhacda ayaan rajaynaynaa wasafarkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliciy uu ugaanba baxo wadamada khaliijka carabta cabdikariim siciid saalax telefishinka caalamiga ee honkable t v berbera